har ganta lagu dhuftay iyo goroydashii waayey ama fiin gudgud ee soo curtay iyo buux ka cabanaysa gediciyowga gugulihii amase gumaysta goohooda sida loo maqlaa kayga loo garani goohooda sida loo maqlaa kayga loo garani gaadhi darawaliin badan leh oo gaardi lagu fuulay maradii giraantiyo marshada gereeftan loo boobo nin waliba gar ku xigo haddii uu isula gejo garmaamada haddii uu waddada gudugu weydaarto gadoon lagama waayiyo inuu gebi ka hadaaya hasha tobanka geer wada ogolo gelinba meel raacday goor ay habeennimo tahayo fiid la gudinaayo oo gooni loo kala duwayo gorihii loo jeedo oo guriba meel yahay xiryaa loona kala gooyey iyadaan midnaba gaadhin oo gaaru soconaysa oo laba gar daymoonaysa buu gawraca baale gabad reer lahayd oo nin kale guudka ka ilaaqday inuu goor u sheegtiyo inuu gaarsi uga jeedo go-aankiisa ku rabo iyadoo aan la garanaynin gelsi baa kolley imanayo raad la gurayaaye geefku wuxuu dadnaadaba marbay geedka qaraxdaaye geeri iyo ceebbay midun fuuda gelisaaye iyadiina godankoo dhan baa laga guhadshaaya gacmahaaga labada hadday midiba geesaaddo iyagoo aan kaa kala goonaynuu isgargaaraynin xadhi kaa guntamay inaad furtaa waa hal soo guudhaaye gudcur maara rawlaad indhaha guluc ka siisaaye koraskiiyo masiirkaagu waa geydhashiyo ciidhe gasabkuna wuxuu noqonayaa inaad gumowdaaya gadcasnimana gaas wada sharaxan guutooda yaala guddi taloo haddii loo dirsado guuti kala cayna caqli kama gudboonoo khalqiga gabalba waa cayne guud caddaadi baa jira mid yari garaasho dhaamaaye mid guracan mid gobocdi iyo hiyo goodi iyo faallo nin waliba go-aanuu isagu gaar isaga yeesho oo uu soo gunaanaday hadduu goobta kala yeedho garsiyaan la mi-isaamin oo fur iyo gawshiile guddoonkeediiyo maqan hadduu la isugacasaydho gallaas